aniga waxaan idin siinaa kaliya xoogaa yar oo covid xaalka meeshu maraya sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay waxaa jira kiisas badan oo soo kordhay hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa 8 xaaladood ilaahay ha u naxariisto sabar iyo iimaan allah naga siiyo intii ku geeriyatay xanuunka isbitaalka martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr 12 qofood oo xanuunka la yaala wax daran ma aha intooda waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa waxaan bilownay qorshihii labaad martini 2 ee ahaa isbitaal banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacala uu buuxsamo isbitaal martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo saakay waxaa howlgalaya shirkadda hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo oo naga kaalmeynaysa in 4 qaybood ee loo gooyey ee banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono iyagaa dib habeyn ku sameynaya hormuud waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo sidoo kale waxay ahayd hormuud shirkadii ugu horreeyey oo call center-ka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan waa mahadcelinaynaa waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii alle idin si loogu diyaargarowbo lacalla haddii loo baahdo tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey isbitaal banaadir martini hawshiisa waa la dhameeyey alxamdulilaah waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24 saac waxaan ku talinaynaa marka maadaama nambarka uu sii kordhayo xanuunkii magaalada uu ku jiro in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin uu soo waco nambarada uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo samayn karo kow tan labaad waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto cudurkan waa cudur laga hortegi karo waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso shaqadii layska fasaxo waddanka la xiro aana la soo gelin aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadamnimo waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo in uu ku dadaalo nadaafadda siiba gacmo dhaqashada iyadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan in ma aragtay meelaha goobaha laysugu tago aana la tegin sidaad la socotaan banda waa lagu soo rogay magaalada wax kale looma yeelin xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo janska in dadka ay isdhexgalaan tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah 20-40 jirka alxamdulilah waa dad intooda badan xoog leh immunitygooda uu fiican yahay laakiin ogaada qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa xataa hadduusan xanuunki ilaahay uu ku ridin uusan ku dhicin marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay gurigaada joog isxakamee haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga uleh ay sheegeen ula leeyahay intaan waa calaamadaha soo raadso kaalmo caafimaad waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto dr fujana waa iiga dambeyn doonaa si fiican waa usii sharxi doonaa dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan kadib noos u gudbiyaan waxaa kaloo jira xaalado badan dad masaakiina oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo koomo qaarkood ku jiro last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo
نلو سو صارو أمبلانس إسبيتال كلاكين أو وحير كدب دنت ماها وح لغو قرحوني هاي قف كبني آدم كوا لو تقايا أناليسيس كوا لغاق هذا لكن يانا الرفادين الأمد واجبان وضا صاران كلغين إنان قعمها إسقبسانو أن كد ذا اللسان وحكمين لهين عذر كان أغهر تقلين